السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دا وضيال ملك استوى جوكتان كسو دوادا واركي سومالي جانل وارك وحاو إذن كغا إمانيا استوديها سومالي جانل مغالا دا لينك شوبين إدل كاني سويدان أنيقو عبدالرساق بلغاسة أيا إذن لسعود سين دونا قضبادا وارك وقودور كرونا وحا كميدا وزيرك وزارة دا قاشان لغا دولة دا فدرالك سوماليا أيا مغالا دا عنكرا كلا كل مي لغي سادل كاسي تركيغا وزيرك وزارة الجديد كأي دولة تهود الدولة الفدرالية الصومالية أي واحد وجاري مجلة بلد وين حرنت جبل كاسهيران هل كاسي أو سديران لوجسود ويجي مدحونها الصومالي لان أحمد محمد محمود سيلانيو وسدح ذي معلومات وجودا بي كسكنا مجلة بربرة أي واحد وكرمير وكتكي هامها شدال كبربرة سقط نجح لجاي ودا جلي دونتا هامها شدال كبربرة waxana madaxweynuhu uu dib ugu laabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland barnaamij lagu taageerayo horumarka iyo nabadgelyada gobolka Banaadir oo ay soo agaasintay hay'adda CCD ayaa waxa uu ka qabsomay amaba ka dhacay magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya isbahaysiga nabadda Soomaaliyeed ayaa ugu baaqay dawladda federaalka ee Soomaaliya inay wax ka qabato cabashooyinka maalmahan ka soo yeeraya qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed xisbiga mucaaradka ee u cid ee Soomaaliland ayaa waxa uu sheegay in ay dalalka ka taageeray Soomaaliland arrimaha doorashooyinka ay kala hadleen cabasho ay ka qabaan qaabka loo maamulayo labada diiwaan gelinood ee doorashada ka hor laga qaban doono Soomaaliland iyadoo la filayo in 14ka bisha September ee soo socota dalkani Sweden ay ka qabsoomaan doorashooyinka baarlamaaniga iyo kuwa golayaasha deegaanka ayaa waxa xisbiyada ku loolamay doorashooyinkani waxa ay iminka ay wadaan ololahoodii kama dambaysta ah iyagoo soo bandhigaya waxyaabaha ay qaban doonaan oo ay bulshada ay u qaban doonaan hadii ay ku guuleystaan doorashada daawadayaal qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa idinku soo socda balse iminka waxaad ku soo dhawaataan qadar ee dhahaa